disrespect me, can't put this shit. Assalamu alaikum saaxiibada aad ku xisay tartamada UFC boxing news update keen maanta waxa kamida ninkii ahaa Israel Adesanya Dricus WC oo face off ka ugu horay loo sameeyay ee press conference-iga ee labadan ku kulmeen hadalladii kululaa ee soo adeegsanayeen ayaad ku arki doontaan muqaalkan dhaxdi sidoo kale iyadana tartanka fair ee aad ku xisaa leh u dhaxay Anthony Joshua ee ninka lagu magacaabo Dupios tartankoodan oo ka dhici doono Weliba Wembley Stadium balse aad wax badan ugu ogaataan arrimahaas wixii la halmaalaba bal ina mar la dhamaadka muqaalka hanay ila inaad muqaalkan like saadid share tan waa muhiim wixii faalaan qaybta kamid ugu la wadaag aan ku bilaabay fiidiyahan Anthony Joshua oo reer England ah waxa uu waayadan dambe saaxadda boxing ka dhigaya wacdarooyin aan inaba caadi ahayn tartanka fair ee isaga iyo France Ngannou u dhixiyana waxa uu ka dhigay tartankaasi inuu aha easiest fight walaw ninkan Anthony Joshua uu dhowrayo oo waliba isha uu ku hayo Tyson Fury iyo Alexander Usyk tartankooda fair ee dhici doono labadooda key badiyaan ninkan food loo dari doono gaar ahaan ninkan Tyson Fury by any means hadii laga badiyo hadii kalaba uu u diyaarsan yahay hadana waxa jirto dagaal kale ka soo horreeyo oo bisha September 21-deed isla sanadkan dhexdiisa garoonka weyn ee Wembley Stadium uu kula fiirtami doono ninka lagu magacaabo Dupios dhexdoodana uu yaalo suunka ah IBF heavyweight title labada nin oo maalin hore la iska horkeenay oo miiskooda hadalka isugu yimaadeen xitaa waxay u ekeen labadan in hadaba colaad dhexdooda taalo inay tahay mid sababi karayso in goob kasta ay ku kulmaanba inay gacanta labadooda ka soo reeyso xitaa waxaanu arkaynay Anthony Joshua oo markii ugu horeysay abid taariikhda la arko isaga oo miiska wada hadalka qof darti uga kacayo misare isku dayay inuu barta uu gacan qaado wuxuuna lahaa kursiga aan hadda ku fadhiyo ayaan booskaaga kugu keenaya taasi oo dhalisay dood hor leh kana dhigayso tartanka labada nin inay noqdaan kuwa aad iyo aad u xiiso badan ninka lagu magacaabo Israel Adesanya iyo Dricus WC oo colaad hore iyo wara dhexdooda taalay xitaa tirib hore markii ay kulmayeen oo ay dagaalamayeen ninka lagu magacaabo Shane Strickland Israel Adesanya booskaasi oo Shane Strickland uu soo galay waxaa ka baxay Dricus WC oo dib u gurasho sameeyay tartankoodan oo mar labaad hadana la iclaamiyay maantadan xitaa face off loo sameeyay miiska wada hadalka ay ku wada kulmeen labada nin waxay ku fiirtami doonaan dhacdada iyo 305 oo dhici doonta bisha August 18-keeda walaw haddeertan uu Dricus WC gacanta ku siita suunka dahabiga ee middleweight-ka haddana Adesanya kaliya ma ahan inuu raadinayo mar saddexaad inuu suunku guuleysto laakiin dantiisu waxa ay tahay inuu madaxa ninkan maanta raadinayo sida press conference-iga labadan la soo horkeenay wuxuu ahaa mid xoogaa haddaad si u eegtidna u eeg inuu dansan yahay haddana laakiin hadallada gantaalada la isu adeegsanayaan inay tahay mid tilmaamayso muujinaysa labada nin in cadaawad dhexdooda ay taalo aysan ahayn wax yar Adesanya wuxuu dhahay labadan dhexdeena tensionkana yaalo That took me off a little bit, so that's what started this. Waxa uu soo bilowday waqtigii ninkan Dricus WC uu dhahay waxaan kaliya ahay ninka Afrikaanka, Afrikaanimadiisu la dhab tahay, misana UFC ka dagaalamo, Afrikaana ku tababarto. Waayo ninkan Dricus WC ee South Africa ayuu ka soo jeedaa. Taasi wuxuu dhahay waa mid uu ku qoonsanayo dhammaan dagaalyahanada ka dagaalama UFC oo wada Afrikaanka, oo ka mid yahay France Ngannou, is ka mid yahay Kamar Usman, oo ka mid yahay Adesanya, waana rag ku guuleystay titleada UFC-da. Hadda Kamar Usman oo kale waxa uu muddo haystay suunka dahabiga welterweight-ka, Adesanya middleweight-ka laba jeer ku guuleystay. Sidoo kale France Ngannou waxa uu ahaa ninka ugu haysto miisaanka heavyweight-ka isagoo suunka haystana ka baxay saaxadda. Wuxuu dhahay raggaas oo dhan isagoo quudsanayo ayuu isaga wax walba isla hisiyay isla hisiintaas waxaanu waanu ka dambeynay dhahay marka waxaan barayaa casharka dhabta waxa uu yahay afrikaanka saxda cidda ahna hadda ayaynu arkeynaa bal yaan noqon doona afrikaanka saxda ah hadaba press conference-igooda sidoo kale Adesanya kaliya uma taagna inuu halkan lacag iyo suundoon kaliya yahay balse waxa uu meeshan ka doonaya ayaa ah legacy ninkan oo muddo saaxadda ka maqnaa hal sano gaadhayso sababtu uga maqnaana ay ahayd dagaalada xiriirka oo sida joogtada uu u galay 18 bilood ba shan dagaal ama lix dagaal taas uu galay waxay ka dhigtay ninkan in lafihiisa ay daalaan murqihiisana ayba u run sheegaan ay dhahaan inta ka badan anagu ma sii socon karno saa darteed wuxuu qaatay nasiyo vacation yar ayuu ku jiray halka Dricus WC-na uu suunka ninkan uu ka tagay gacanta ku haystay maantadana dhexdooda ayuu yaalaa yad u malaynaysaa inuu badin doono Dricus WC naftirkiisa ma aanu yareysan waxuu dhahay aniga mar walba waxaan u soo diyaar garow waxay tahay dagaal qofka aan la dagaalayana muhiimadda ma aha balse muhiimaddeeda waxay tahay inaan guul soo hooyo qofka la dagaalamayna ayadoo la iska gabanaynin inaan feeraha isdaarno isagana wuxuu diyaar u yahay inuu burburiyo anigana waxaan diyaar u ahay inaan burburiyo
Adesanya iyo Dricus WC maantadani waxa ay ka noqdeen baraha bulshada kuwa aad iyo aad loogu hadalhaayo meel kastana ay muqaaladooda sida loogu faafinayo face of koodana uu noqdo xitaa mid ay hadallo hoos kaga weerarayeen hoos iskaga wareysanayeen haddaba ninkan Dricus WC oo markale ka soo muuqday wareysi kale waxa uu ku sheegay intii face of ka sameeyeen oo wajiyadooda sida la isaga horkeenayay Adesanya waxa uu ka yiri ha ishumin isla waxaan u dhahay waxaan uga jawaabay anigu eeymahay haddii Masheegee marka waa Dricus WC Masheegee ya Allah waxa soo kala miya meelaha la yimaadaanayo almuhim labadan in dagaalkooda dhacada iyo 305 bisha agaasta ayaan daawan doontaan suuxnimada hadda falqaynteedana waxyaabo badan ayaan ka dhigi doonaa balse ayagana warkooda maanta intaas ayaan ku dhaafaya ugu dambeyn ninkii ahaa Arman Surkiyaan iyo Islaam Maqajeef oo waqti haadirkan haysta suunka dahabiga ee lightweightka dagaalkooda ayaa ah mid aad iyo aad u xiiso badan walow ragal ay hore u kulmeen oo Islaam Maqajeef uu badiyay haddeerna Arman Surkiyaan uu isku arko inuu ninkan ka badin karayo libaax laba taabtaana uu yahay saaxadda UFC-da lightweightkana cid u soo dhawaan karta aanu jirin halka Islaam Maqajeefna uu arkay inuu yahay easy fight balse taa iyadoo taageerayaasha dhowriyaan ayaa haddana arrin kale hor la ayaa soo baxday oo aan ninkan Arman Surkiyaan tartankii dagaal ee dhacdadii UFC 300 inuu taageerayaasha mid ka mid u gacan qaaday taasoo iyaduna sababtay ninkan in la ganaaxo ganaax lacageed ayaa la dul saaray muddo 9 biloodna waxaa laga mamnuucay inuu saaxadda lagu soo saaro hadaba 9 bilood si loogu qafifiyo waxa la dhahay 6 bilood ayaa lagaaga dhigi karaya waa hadii lacagaha laga doonayna aad bixisid muqaalo raali gelinna inaad ka xuntahay bullyingan anti bullying videos oo inaad soo duubtid hadaba arrinkaasi ma yahay ma kasoo bixi doonaa Arman Surkiyaan taasoo hadana iyadana ka dhigtay naftirkeeda xitaa Islaam Maqajeef haddirtan inuu Twitter ku soo qoro u dhaho wariyaha ii baxaya new face baan u baahanahay dad badan ayaa ka soo falceliyay oo uu ka mid yahay xitaa Dustin Poirier wuxuu dhahay mar labaad aan dagaalano inkastoo uu ka diiday Islaam Maqajeef haddana laakiin waxaan u aragnaa in Islaam uu raadinayo cid hor leh aniguna waxay ila tahay inuu dhowrayo dagaalka u dhaxeeyo Leon Edwards iyo Bilal Maxamed walidinku waxay fikirkiina halkan ku darsada qaybta commentigana wax alaal waxaad ku soo qor muqaalka ina maanta waa naga inta intan muqaalka la qorux baa ka kulmay xadiga ee tagaya fi amaanillaah wa salaamu alaykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh.